iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo sugayey ku dhawaaqidda xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu taayir shabelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleed kiir shabelle mudane cali guud laabo xuseen waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta ilaa 8 kursi ee deegaan doorashadoodu taayir shabelle war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleed kiir shabelle mudane cali guud laabo xuseen waxaa lagu yiri sida tan markuu arkay dastuurka ku meelgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 71 markii uu arkay heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020-ka kaasi oo ay gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wuxuu madaxweynaha dowlad goboleed kiir shabelle soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleed kiir shabelle kursiga sida weyn loo hadalhaayo ayaa waxaa lagu sheegay kursiga ugu fadhiya muuse suude yalxuu wuxuuna tartan adag kala kulmi doonaa cabdulaahi sheekh xasan axmed xasan cadu axmed daaci xaji muxidiin xasan afrax dhaktar xasan cadaay cali sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo maxamed amiin sheekh cusmaan ayaa waxa uu tartan kala kulmi doonaa daaha muxidiin sheekh daa'uud axmed maxamed cali yuusuf macalin xasan dhaktar cabdiraxmaan muuse xabad sidoo kale kursiga hadda uu ku fadhiyo dhaktar cusmaan maxamuud dufle ayaa waxaa kula tartami doona maxamed axmed nuur tarsan raage xasan cusmaan xuuti sidoo kale kursiga hadda ay ku fadhi doona naciimo ibraahim yuusuf ayaa waxay tartan adag kala kulmi doontaa ilaa 5 musharax oo kala ah maryan maxamed kuulo samsam cabdullaahi xuseen maxamed macalin xasan kulmiye abuukar xasan cali maqani iyo cabdullaahi maxamuud cusmaan waana qaar ka mid ah kuraasta ugu adag 8 kursi ee deegaan doorashadoodu taayir shabelle maxamed iite somnius tv johar